بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، تفسير سورة الإخلاص. سورة الإخلاص مكية وسورة سودك رسولك صلى الله عليه وسلم intuu ku noolaa magaalada Makka. waa suurad 110 Qur'aan Kariimka aayaadkeedu waa 4 aayadood. waxay ka hadlaysaa suuradan laguna sugaa magacyada Alle iyo tilmaamihiisa inay dhameystiran yihiin oo cid la wadaagtan uusan jirin. Allah uu kana sahan yahay tilmaamaha nuqsaanta leh. waxayna ku timi suuradani radinaysay Nasaarada iyo Yahuuda iyo mushrikiinta waa la ku sfeeyeen tilmaamo nuqsaan leh. waa la kana sahan yahay tilmaamahaas oo ah Nasaarada oo dheen Alle waa saddex, Yahuud oo dheen Azeer waa wiil Alle oo dhalay, mushrikiinta oo dheen Alle caro ayuu dhalay. tacaala Allah camaa yaquluuna culuwan kabiira. waxay leedahay suuradan sabab ay ku soo degtay, wuxuuna ahaa sababkaasi mushrikiinta ayaan waxsana u yimideen. waxayna ku leeyahay Maxamed oo Rabbiga noo sfeey. Allah ayaan u jawaabay. waxaa soo degtay suuradan Alle sareey wuxuu dhahay بسم الله مقع على سورة أخرنتي كبلا بيا الرحمن الله سبحانه حديث قدنا هايستا الرحيم الله سبحانه حديث قادنا قل لهنا محمد هو ربي الله هو الله أحد وامد الله الله السمد وامد كباهية لو لقصده لم يلد أحمرا ولم يلد مرأا ولم يكون معها أحد قفنا كفر مد أوليما له الله كلنا لما داتدي سفعاشي يا أسمادي